way sheekadiisoo sii dheereynayaanu wayna ka sii laaqayaanu waxa wanaagsan adigu inaad madaragtahay odagaaga aad u ducayso ood waddankaaga aaminto oo dowladdaada aaminto oo madaragtahay dee aad lagula tashato dee madaragtahay dadka oo aad dadka aad baridid oo tiraahdu waa kaas dee wayba dhacdo maanta way u qornay odagaaga waxaana qornayna maba dhaceenba ya gabood maanta fuad way u qornayd habase noqotee uma rajaynayno insha allah khayr bay ugu dhammaan khayr bayna noqon laakiin anigu intii aan ka oran lahaa inayna dadku ku dirin buuqa badan ma fiicna adigayna kuu fiicnayn dee waxaan ka oran lahaa intii walaashay iska ducayso reerkaaga iska fadhi qoloqoladu ma fiicna dee jabuto waa isku wada duubana qolo ma lihin wixii xun waan ka wada dhaqaaqayna laakiin nabad baynu haysanay nabadeenna inaan iska dubin dad nabad haystaan nahay waddankoogana nabadii ku kor ugu qaadantaan nahay dad waxaan nahay nabad ku cuno ku daaqa waddankeenna intaasiba in la iibsan karo diyaamo ee dollar laguma heli karayo marka intaasi waa in lagu shukriyo oo nin walba intiisa ku dhowrsanaado ayaa qurux badan ninka wadaniya ee waddankiisa jecelna buuqana ma yidhaa baaqana ma yidhaa kaale basoodaqaatiyo midiyo midna ma yidhaa waddankiisa uu dhowrtaa marka inaan wada dhowrano waddankan adduunku saa u soo wada eeganayo ee maanta cirka noo gaadhay waxa weeyaan inaan ilaashano weeyaan waddankeenna oon ilaashano oo dadkii kusoo tacbay intaas soo gaarsiiyeyna lala garab joogo hooyahiiba weeyaan ma ahayna lagu buuqo lagana baaqo.